assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat damaan waad salaam haya meel beta duud kaga sugantiin wa waas kuduqbulo waha kablo faarax walaalkiis macuki ka yara bashir balla mataanayeen xasan gura saaxibkiis qarasho dariskiis ku noola uraawna garsi ku saaha jaab ka jaalati macaan shuuriye banaan weyn shan taabaq qorri soo dhawaada idin leeyahay meel beta duud kaga sugantiin wa waas ku gaasiyada weyn een maalmada weeytoon live soo galay waxaan idin ku yiraahdo dubbulo wareenabad iyo nolol hallo kaadiyo madaxweynahan cusub ee dalkeena een hada loo doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud sababtoo ah marka ayada lama uusan wareegin xafiiska madaxweynaha iyo filla Soomaaliya marka ma uusan imaan soo markaasi macnaha lagu dhaliilo ama lagu mucaarado ama wax looga sheego meesha maysan oolin waana arin xaq ah waana arin gare marka ayada waxaan kaloo idin ku eri madaxweynaha Soomaaliya hadda la doortay waa in marka uu xafiiska tago ee uu shaqadiisu gudagalo waa in waxa uu qabtay de wanaagsan yihiin lagu taageero hadaysan wanaagsanayn macnaha sida saxda ah wax looga sheegay aad iyo ee sida labada socono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne shacabka Soomaaliyeed madaxweyne ummadu jecelay ee xilka waa wareejiyay maalintii Isniintahay si qurux badan oo wanaagsan buu u wareejiyay een madaxweyne Xasan Nasi wanaagsan buu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay shaqadiisii ee loo igmaday ee loo dhaariyay ee loo doortay een wuxuu magacaabay tan iyo shalayto todoba xubnood todobadaas xubnood oo inta badan u badnaa ee filla Soomaaliya shaqooyinkooda ee sida la wada socono ummada Soomaaliyeedna ay magaraysay ay wada arkayso todobada xubnood uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo jeedaan jifada uu asaga u ka dhashay marka laga reebo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo beesha ka soo jeeda degli marifle lixda xubnood ee kale ee uu magacaabay ee ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maanta waxay ka soo wada jeedaan beeshiisa especially qaasatan jifada uu asaga ka dhashay hadduu yahay madaxweyne agaasimaha ku-xigeenka oo beeshiisa abgaal ka soo jeedo hadday tahay gabadha chief of protocol ka loo magacaabay oo beesheeda ka soo jeedo hadduu yahay magaraysa la taliyaha ee dhinaca amniga qaranka oo beeshiisa ka soo jeedo intaasiba waxay cadeynaysaa oo ummada Soomaaliyeed u cadeynaysaa sawirka madaxweynaha naga cusub ay cadeynaysaa halka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee madaxweynihii shacabka ahaa ee uu madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaaleysiiyay Soomaalida kala duwan haduu yahay agaasimaha ku-xigeenka haduu yahay agaasimaha haduu yahay magaraysa chief protocolka haduu yahay magaraysa shaqada kala duwan ee magaraysa laga hayo filla Soomaali waxa ku jira jareer weyne oo magaraysa chief protocolka ha haday tahay agaasimaha ku-xigeenka oo beesha ree oo Xasan oo beesha sanad ka soo jeedo ee agaasimaha oo magaraysa isbeddel badan ku dhacayeen oo u badnaayeen beesha Habargidir gabadhu u horeysa Habargidir bay ee ninki ku xiga wuxuu ahaa hadda Kanada degan wuxuu aan in Habargidire beelaha Soomaaliyeed u dheelitiran bahayd muraayad la iska wada arkayo oo ummada Soomaaliyeed oo idil iska wada arkayseen meesha hadda madaxweynaha nagan cusub ee hadda la magacaa ee la doortay ee magaraysa xafiiska shalay la wareegay durba lix todobada xubnood ee u magacaabay ay beeshiisa tahay taasoo ummada Soomaaliyeed ay niyad jabinayso oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo islahaa madaxweynahan cusub ee hadda la doortay isbeddel buu la imaan doonaa qabyaaladda ummada ka fogeyn doonaa ummada Soomaaliyeed buu cadaalad fali doonaa la islahaa yaa durba waxaa bilaabatay in macnaha xilalka uu magacaabay ee filla Soomaaliya oo qarankii Soomaaliyeed gurigiisii ah oo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay naha magaraysa ku wada hayso uu durba gabdha waadeer u yahay iyo wiilal waadeer u yahay uu magacaabay een ummada Soomaaliyeed arintaasii madaxweyne ma aysan soo dhaweynin arinku wanaagsanna ma dalkanna waxa u wanaagsan in qabyaaladda intii laga samata bixiyo Soomaalinimo iyo qarannimo loo gudbo iyo dalkan ku wanaagsanaan lahaa aad iyo aad waxa ugu dambeeyay xilka uu magacaabay xilka uu saaka uu magacaabay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wada ognahay inuu ahaa mucaarad qabyaaladda aanan marnaba ka xishoonin qabyaaladda aad iyo aad ugu kaambeen garayn jiray ee kana qayb qaatay musharaxnimadii ee tartankii madaxweynnimo ee meel dhowaan dhacay oo uu ku guul dareystay markaa ayada loo u codeeyeen 15 xubnood sheegay jiray inuu xisbi ee ka yahay magaraysa mas'uul yaa saaka waxaa loo magacaabay ee xilka ee abaaraha
iyama garaysay in garaysay gurmadka ee abaaraha soo noqonayo ergay gaare oo wali xil aan hore u maqalnay ma ee laakiin duu waa macnaha xil madaxweynaha Soomaaliya uu hadda create gareeyay haduu hore u jirayna macnaha ee aanan kulli hadda la doorayo in macnaha shaqo geliyo oo magaraysaa shaqo la doorayo in xaqiiqda dhabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waagii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka hayay habeen iyo maalin waxay ku celcelin jireen oran jireen waanu dastuurka shaqeeyaa waanu sharciga shaqeeyaa waan sharciga u sarreeyaa waan sharciga lagu dhaqmaa ayay ku celcelin jireen halka hadda maanta aad dareemayno ummada Soomaaliyeed mucaarad iyo muhaafad bacid walba oo Soomaalimada danaysi iyo dalkeeda danaysi ay hadda arkayso in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo laba maalin ku sugan filo Soomaaliya uu dastuurkii ummada Soomaaliyeed ee ku heshiisay uu ka talaabsanayo markaan idinlay uu ka talaabsanayo waxa weeye qodobka 19aad ayaa wuxuu leeyahay firqadiisa oo kamid ah firqooyinkiisa kamid ayaa wuxuu leeyahay xillibaaka waxaan ma garanaysaa xukuumadda ka ahayn xil aan xukuumadda fulinta aanan ahayn xil kale looma magacaabi karo haddii xil kale loo magacaabo automatically wuxuu lose gareynayaa xubnimadii baarlamaannimo ayuu lose gareynayaa marka xilkan hadda uu madaxweynaha u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xil madaxweynaha ma garanaysaa hoosimaan dooro ma garanaysaa magaca dowladnimada Soomaaliyeedna uu Cabdiraxmaan ku matali doono oo uu shirarkiga qaybgali doono oo ma garanaysaa uu madaxweynaha soo report gareyn doono oo budget loo sameyn doono weeye mashruuc budget loo sameyn doono taasoo marka dastuurkii Soomaaliyeed uu leeyahay qodobkiisa 19aad muwaadinka xildhibaanka ah kama qayb qaadan karo xil kale oo dowladeed oo ka ahayn inuu wasiir noqdo wasiirnimada waa loo ogol yahay xukuumadda fulinta inay ka mid noqdaan baarlamaanka waa loo ogol yahay laakiin in xil kale oo madaxweyne uu magacaabay ma garanaysaa awood kale uu muwaadinka xildhibaanka uu qabto looma ogolo taa marka waxay cadeynaysaa oo arkaysaa ummada Soomaaliyeedna ay u jeedaa madaxweynaha hadda la doortay oo sidan hadda ka soo sheekeeyay toddobada xubnood ee uu magacaabay marka laga reebo agaasimaha madaxtooyada oo beesha digil iyo mirifle ka soo jeedo lixda kale uu beeshiisa u magacaabay Soomaalidii kale oo 20 million gaarayso oo qualified u ah inay la shaqeeyaan madaxweynaha madaxtooyada ka shaqeeyaan diyaar u ah uu garab maray oo beeshiisa uu xulanayo in haddana dastuurkii Soomaaliyeed oo Soomaali ku heshiisay ee uu shalay asaga ku doodayay ee madaxweynihii asaga ka horreeyay uu kula dagaalamayay uu lahaa sharciga uu maanta sharcigii oo asaga shalay ku dagaalamayaa soo arkaya qodobkaas oo bayaan yahay garab marayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isleeyahay sagaa mushiyo bartaha ka taajiray isleeyahay iyo qodobka 19aad garab maray taa marka baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaankan magaraysay ka warsugayna sharciga Soomaaliyeed waa inuu shaqeeyaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel wanaagsan buu dalka soo gaarsiiyay idinkaana magaraysaa shalay mucaarad ahaa oo sharcigan ku dagaalamayo la sharciga maantana waa in sharcigii aad shalay ku dagaalamayseen waa inaad maanta ilaalisaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane aadan madoobe ayaa waxaanu leenahay war dalkan sharcigiisa ha shaqeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mutadawacnimo kuma shaqeynayo magaca Soomaaliyeed ba xilka loo magacaabay maanta madaxweynaha u magacaabay uu ku matali doonaa uu adduunyada ku mari doonaa uu carabaha kaga soo tuugsan doonaa oo lacaga badan inuu ku dhaco hadda kolay loogu magaca waa riiso kale looguma magacaabay bartan Cabdiraxmaanna riiso kale uguma uusan qancin meesha waa meel ka magaraysaa dhaqaale in carabaha looga soo aruuriyo adduunyada kale looga soo aruuriyo lagu qardo damsada la doonayo wayaad iyaad taana marka waxaan leenahay gudoomiyaha baarlamaanka waa inuu sharciga shaqeeyaa waa in Soomaaliya la isku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ummaddu hadda waa kusoo dhaweeyay dadka kusoo dhaweeyay baan ka mid ahaa Dublow oo lahaya war ka daaya madaxweynaha ilaa uu filada ka tago filadii waa timid imaashiyaha timida madaxweyne shaqsi kale oo Soomaaliyeed oo beeraha Soomaaliyeed oo 20 million ah indhahaada kumaada fiirin reerkaaga unbaad fiirinaysaa qoyskaaga unbaad indhaha ku haysaa xil u magacaabaysaa madaxweyne wax ka bedel ummaddu indhahay kugu haysaa kolley waxaa soo socdaa qabyaaladana dalkan waxaa uu u socdaa oo ummaddu aad u arkaysa oo niyad jabka ay qabta waxa weeye sidii Yugoslavia inuu noqdo in Somaliland ay hadda horey u go'day oo aqoonsi u hesho in Jubbaland ay go'do koonfur galbeedna waad u jeedaaya hadda albaabada xiranaysaa iyo hubkeedii iyo yabagaraysa ciidankeedii bay diyaar saaraysaa oo isleedahay haddii laydu ku socod gudbo aad difaac gashaan
dalka sidii Yugoslavia u socda madaxweyne xasharo waa lagu nasteexiraya ee madaxweyne qabyaaladan aad aan arkayno wax ka bedel sharciga aad macsantood leedahay aniga ima qabtay dadka kale u qabta war farmaajada sharciga aad shalay kula dagaalamaysay ee dastuurkan ilaalinaya ee dastuurkado laba maalin aad joogo aad maanta ku tubanaysay qodobkiisi 19aad waa maxaydi ma muqdisho Soomaaliya moodaysa madaxweyne maya muqdisho kaliya ma Soomaaliya way weyntahay madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu doortay dalkan isku wad ka bax qabyaaladan ka bax dad badan baa ku riyaaqay dad badan baa ku soo dhaweeyay dadka indha wareegsan ku fiiri indha wareegsan ku fiiri weli aysan kugu qufulaanin weegaad mucaaradka heedeed fashilantay ee shirarka munduloodka iyo shirarka wiyaha iyo shirarka daanoodka iyo shirarka qabaa'ilada aad ka qayb galaysay ma tihid hadda madaxweyne tahay already laba maalin yaad reerkaaga xilalkooda tahay laba maalin kaliya adoo joogo yaad beeshaadi xilalkooda tahay halka farmaajo jareer weyne reer uu xasan habar gidir soomaali weyn uu xilalka u dhiibay uu laawar soomaali muraayadana iska aragto oo ummada ku wada qaracsareed oo quruubta ummada uu hantay uu qaad maanta adoo laba maalin joogaad qabyaalada dalki dhan xilalkii ugu sareeyay fil soomaali ku tahay war ummada soomaaliyeed waxa la leeyahay xasaro wada fiican u jeex madaxweyne waxaan qabyaaladan ee magaraysaay inagada xaqiiqda dhabta already qabyaalad baa bilaad reer nabadiina waxay leeyahay xaqaanaga ka aamusimeyno runtaan u sheegayna siday wax yihiin baan u soo gudbinayna insha allah haduu ilaahay yiraahdo waxaan ka rajaynayaa madaxweyne xasan maadaama uu weli cusub yahay anigu weli mucaaradadayda ma cadaysan laakiin wax dhaliisa saxda ah yaa soo gudbinaya siday wax tahay iyo siday u muuqdaan in ummadda loo iftiimin sharcigana waa inaan lagu tubanin ee sharciga la ilaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur xilka loo magacaabay dastuurka soomaaliyeed ba korima waa inuu labada mid luus garaya wey waa in xubinnimada xildhibaannimada ama uu luus garaya ama xilkan macnaha uu luus garaya wey sharcigu cid ka weyn male sharciga qabiil gooniya ma qabto sharciga waa inay soomaali u sinaataa wey aadya aad baa idiin salaamiya alla sheergaraya cajaladda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyay dhammaantiin.